asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iidilkiiba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii afka hooyo iyo dhibka haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinno istuudiyaha telefishinka caalamiga ee kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka afka hooyo iyo dhibka haysta waxaa inoo fududeeyay shirkadda Dahab Shiil Group. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shiil. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Afkeenno erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yiri muddaan ooyayay welina waan ooyayaa kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada ay igu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna aqoonyahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa uu fahayay jabin abwaankii aamusiyo ma arka warkutaalada iyo dhibkii urugada aan qabo. Awoodda kuwa haye Soomaali u arrimayaana midkoodna igama naxo afkii daba qabo ma dhaho. Waa hagaaga daba kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal iyo barnaamijka afka hooyo iyo dhibka haysta. Barnaamijka afka hooyo iyo dhibka haysta maanta waxaan ku soo qaadayaa hees ka hadlaysa intaasi hordhaca ah ee aan hadda soo sheegay oo hees aan u bedelay oo anigu heestaasi aan sameeyey oo la yidhaahdo halku dhega heestaasi afkaaga ku dhaado. Waxay ka hadlaysaa oo heestaasi ay tilmaamaysaa dhibaatooyinka afka haysta iyo dadka sida gaarka afka dhibaatooyinka ugu geysanaya. Way fara badan yihiin dadka afka Soomaaliga dhibaataynaya iyagoo si ku talagalaya, si aan ku talagalahayn labadaba u dhibaataynaya, gaar ahaanna marka la eego ku soo darida erayada shisheeyaha oo aan loo aaba yeelaynin oo qof walba oo ama siyaasiya ama qaybaha kala duwan ee warbaahinta ha noqotee ay runtii si aan ka fakar lahayn amaba aan dib u eegid lahayn iyo saameynta uu ku yeelanayo erayadaasi shisheeye ee maalin walba afka ay ku soo darayaani ay u keeni karto afkeenna iyaga oo markaasi aan siinaynin haba yaraatee wax mudnaana amaba ka fiirsi a. Heesta waxaan sameeyey sannadkii hore ee lasoo dhaafay 2020-kii, waxaana ku timid heestaasi kadib markii aan arkay dhibaatooyinkaasi aan iminka soo sheegay ee afka hooyo maalin walba soo food saaraya iyo sida ummadda Soomaaliyeed ee haba yaraatee aanay ugu baraarugsanayn ee aanay u eegaynin amaba aanay doonaynin inay wax uga qabtaan dhibaatooyinkaasi. Marka la eego qaybaha waxbarashada ee dugsiyada, hadday noqoto kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa saraba, ayaa iyaga laftigoodu waxa ay qaybta waxbarashadu ay ka mid tahay afka hooyo wixii markii hore bili jiray korna u qaadan jiray. Kadib markii afkii waxbarashada la soomaaliyeeyey oo
wixii wax lagu baran jiray casharradii ardayda kala duwan la siin jirayba loo bedelay Soomaaliya halkaas oo horey bixin aad u fara badan oo aad u wanaagsan oo tayada afkeena kor u qaaday soo noolaysay ereyo badan oo afka Soomaaligu u lahaa oo dhintay iyo kuwa kale oo sayniska iyo juqraafiga ah iyaga laftigooda la sameeyay oo markaasi afka ka dhigtay af lugihiisa intuu isku taagay runtii kor u socda oo sanadba sanadka ka dambeeya kor u sii socday hase ahaatee marka la eego haatan soddonkii sanadood ee la soo dhaafay sanadba sanadka ka dambeeya afku hoos ayuu u sii socday isagoo maanta taagan halka ugu hooseysa warbaahinta ayaa waxa ay qayb weyn ka ahayd xilliyadaasi hore afkeenu kor uu u socday tiirarka waaweyn ee waxtarka wax ku oolka leh ee afka kor u qaadayay maantana waxa ay noqdeen tiirarka waaweyn ee runtii afkeena hoos u dhigaya ta arrintaasi ayaa hadaba marka la eego waxa ay keentay dhanka kalena siyaasiyiinta Soomaalida oo iyaga laftigoodu runtii qayb weyn ka ah la dagaalanka afkeena amaba ku soo darida erayada aan sida sina loogu aabayeelaynin ee shisheeye ee afka lagu soo darayo isagoo siyaasigii hadlaaba ama uu ku soo darayo eray shisheeye oo carabi ah amaba eray shisheeye oo ingiriisi ah ama eray shisheeye oo talyaani ah iyo afaf kale oo mararka qaarkood aad maqlaysid amaba aad arkaysidba iyagoo siyaasiyiinta Soomaalida ee maanta joogay ay afka ku soo darayaan daayarta hadaba siyaasiyiinta dhageysta ayaa haday qaybaha warbaahinta tahay iyo kuwa kaleba haday ay tahay wax ku qora baryahan dambe aaladda internetka haday Facebook tahay haday WhatsApp tahay haday Twitter ka tahay iyo qaybaha kala duwan ee internetka maanta laga faa'iideysto ama wax lagu qoro dhalinyaradaasi Soomaaliyeed in badan oo kamid ah aanay nasiibka u yeelanin waxbarasho fiican oo ay wax ku soo bartaan kadib marka la eego burburkii 30 sanadood ee u dambeeyay dalkii Soomaaliyeed soo ku dhacay oo qayb walba oo nolosha bulshada ah runtii saameysay afkuna uu qayb ka yahay meelaha burburkaasi eersanaya ee uu sida weyn u saameeyay heestan hadaba afkaaga ku dhaado oo sanadkii tagay aan sameeyay waxaa ku luuqaysa oo qaada fanaanada la yiraahdo Hodan UK and laxanka waxaa uu sameeyay Cabdiweli Sayidka ninka la yiraahdo muusigana waxaa garaacay Maxamed Karama hase ahaatee maanta heestii oo codkii oo lagu heesayo ma soo daynayno waxaan soo daynayaa oo aad ila dhageysan doontaan adna daawade aad taladaada iyo aad ka dhiiban kartaa aragtidaada erayada heestaasi ayaan soo daynayaa oo markaasi aynu wadaagaynaa oo aynu wada dhageysanaynaa waa hees sida barnaamijkuba guubaaba uu yahay guubaaba u ah oo dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaysa qof waliba kaalinta kaga aadan in uu ka qaato kor u qaadida iyo ilaalinta afka Soomaaliga si gaar ah waxa ay ula hadlaysaa siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo dadka hal abuurka ah oo laftigoodu ka gaabiyay in ay sameeyaan ama heeso ama gabayo ama geeraro ama wax kalaba oo had noqotee oo afka kor loogu soo qaadayo iyadoo markaasi lagu baraarujinayo bulshada Soomaaliyeed in ay arintaasi u guntato afka daba qabashadiisa iyo kor u soo qaadidiisa iyo ilaalintiisa ahba heesta afkaaga ku dhaado waxa ay ku bilaabanaysaa siyaasiga dhohan weliba dhiir-dhiirane isagoo dhaqan gelin af kale aqoon dheeri moodayo midkaaga ku dhaado oo isaga dhooldhooli mooye dhabarka inaad ijebin midaan dhowrayay ma aha waa afka hadlaya
wuxuu la hadlayaa qofka siyaasiga ee Soomaaliyeed ee maanta siyaasadda Soomaaliyeed dadka majaraha u hayaa han noqoto kuwa ugu sareeya kuwa dhexe iyo kuwa ugu hooseeyaba qaybaha siyaasadda dadka maanta u guntaday ee siyaasiinta Soomaaliyeed lagu tilmaamo ayuu la hadlayaa waana afkii oo hadlaya siyaasiga dhohan ee waliba dhirdhirane isagoo dhaqan gelin afkare aqoon dheeri moodayo mid kaaga ku dhaado oo isaga dhooldhooli mooye dhabarka inaad ijebin mid aan dhowrayay ma aha afkii baale arrimahaas oo dhan dhabar jebinta iyo dhibaateynta aad igu haysaani iyo waliba adiga oo af kale dhaqan gelinaya oo erayo shisheeye maalin walba intaasi adeegsanaya inaad aniga igu disho oo dhabarka aad igu jebiso adigoo afaf kale markaasi dhiri gelinaya midaan dhowrayay ma aha xaq buu u leeyahay af Soomaaligu in uu ka cawdo cid kasta oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo waxyeelaynaysa ama dhibaatooyin u geysanaysa waxay koor heestaasi horiskeedu u yahay afkii oo hadalkiisii si wata ayaa wuxuu leeyahay dhibaatada aan qabo adiga waa ku dhag xumo xaggaygana dhimasho weeye intaanay ii dhamaan dhaqaaq Soomaaliyeey dhaqso ii wada dhaqaaq qof walowba kaalinta kaagaga aadan sidii afka Soomaaliga loo daba qaban lahaa ayuu wuxuu leeyahay afki waa codsi uu soo jeedinayo oo dadka Soomaaliyeed uu kula hadlayo uu leeyahay dhibaatada aan anigu qabo ee i haysata adiga waa ku dhag xumo ceeb ay kugu tahay dhibaato ay kugu tahay magac darri iyo sharaf dhac bay kugu tahay waxa i haysta xaggaygana waa dhimasho weeyaano waa dhimasho intaanay ii dhamaanin dhaqso oo Soomaaliye dhaqso ii wada dhaqaaq qaybta labaad ama baytka labaad ee heestu waxa uu la hadlayaa isaguna laba qolo ayuu la hadlayaa qaybta hore oo uu la hadlayaa waa warbaahinta weeyaan qaybaheeda kala duwan hadii ay tahay ta wax lagu qoro ee wargeysyada hadii ay tahay idaacadaha hadii ay tahay telefishinada faraha badan ee la iska arko hadii ay tahay meelaha websaydada internetka ee wax lagu qoro oo iyagu ka badan intaas aan soo sheegay hore ee TV-yada iyo idaacadaha iyo wargeysyada iyo intaas oo dhan marka la isku daro websaydada internetka wax lagu qoraayay ay runtii ka badan yihiin isku duudmo isku dhafo kulligood bay isu geeyeen intaas oo dhan ayuu kula hadlayaa Soomaaligu oo uu u cabanayaa oo uu u ooyaya oo uu leeyahay waa idin sidee hala ii kaco hala ii gurmado waxa baytkaasina uu ku bilaabanayaa warbaahinta oo dhan ayaan ii dhaamino warbaahinta oo dhan ayaan ii dhaamino afyow dhoof noogu yimid bay dharaar walba igu bedelayaan yaanay ii dhaamin oo uu barbar dhigayaa uu leeyahay waa la mid waa siyaasigii baytka hore ku jiray ayuu leeyahay warbaahintuna siyaasigaasi dhabarka ay jabinayay ee isba ay baabiinayay iima dhaantee sidiisa oo kale ayay iyaduna afyow dhoof noogu yimid bay dharaar walba igu bedelayaan wata aan sheegnay horeyna barnaamijyo fara badan barnaamijka afka hooyada dhibka haysta aanu ugaga soo hadalay warbaahintu in ay tahay qaybta ugu badan ee adeegsiga shisheeyaha iyo ku bedelida ereyo shisheeye afka Soomaaliga ereyo oo badan oo kamid aha waxa aan soo hadaan tusaalooyin yar yar aan u soo qaato barnaamijyadaasi hore waxyaabihii aanu kaga hadalnay ee haddana afkeenu uu ka cabanayo marka la eego Bareesaab Maayar marka la eego Madaar marka la eego Iclaamin Shaacin erayo badan oo caynkaas oo aad u fara badan oo aynu soo sheegnay Muqaddas marka la eego Xisbi Xaakim qasriga madaxtooyada marka la eego yani erayo fara badan oo caynkaasa oo kuwa ugu sii daranaya ayba yihiin yani Bareesaab iyo marka la eego Maayar iyo erayo erey bixinta
eriyadii loo sameeyay ee laga guuray mar hore laga guuray 40 sanadood in ka badan qaybaha warbaahintu ay dib u soo celiyeen marka taas ayuu afkeenu uu kaga cabaray heestan taas ayay tilmaamaysa oo warbaahintaasi gaar markaasi ay ugu la hadlaysa oo ay leedahay warbaahinta oo dhan ayaan iyana ii dhaamino afyow dhoofno ugu yimid bay dharaar walba igu bedelayaan siyaasigii ayaanay ii dhaamin waa hagaag qaybta kale waa abwaanada iyo hal abuurka iyo dadka wax curiya ayay kula hadlaysaa waxay leedahay dhulkayga abwaanadii murtida loo dhiibay ee weliba dhiidhii jiraa dhankooda la iiga soo dhacay oo haddii ay heesa sameeyaan oo hadday gabayo sameeyaan oo hadday geeraara sameeyaan oo hadday buraanburra sameeyaan oo farshaxanka qaybihiisu haddii ay sameeyaan dadkii oo afkii dhulka la dhacaya yacni maanta halka aan taagnahay ma aanan taagnaadeen buu leeyahay sidaas aawadeed ayuu leeyahay abwaanadana uu ku guubaabinayaa kuna boorinayaa kana codsanayaa laftigoodu in iyana bal afka kaalinta kaga aadan ilaalintiisa in ay isu taagaan oo ay markaasi iyana ay u kacaan waa heestaasi internetka ayaa dhowaan la soo gelin doonaa dadkiina heesaha daneeya runtii waa aad dhegaysan doontaan waan hayaa iyadii oo duuban oo lagu codaynayo oo u dhan yahay laakiin waxaan ugu talagalnay in iyada oo ereya ah oo faahfaahsan marka lagu heesayo heestu ma faahfaahsana waa ay kooban tahay laakiin iyadii oo faahfaahsan oo runtii markaasi ay taasina ay tahay nuxurka iyo ujeedada heestu ay ka hadlayso qof walba kaalinta kaga aadan ilaalinta afka in uu u kaco si gaar ah siyaasiga Soomaaliyeed in uu marka uu ummadiisa ama dadka Soomaaliyeed uu la hadlayo inuu ka feejignaado adeegsiga erayada shisheeyaha ee maalin walba ay adeegsadaan iyada oo weliba erayadaasi ay adeegsanayaan ay yihiin qaybo badan oo afka Soomaaligu hodan uu ku yahay oo ku jira oo laga helayo laakiin iyagu ay si gaar ma garanayaan uga doorbidayaan in ay erayadaasi shisheeyaha ay qaataan warbaahinta sidaasi oo kale ayaa afku waxa uu uga codsanaya ta qoraalka ah iyo ta hadalka ee telefishinada iyo raadiyowyada haddii ay tahay intaba qaybaheeda warbaahinta kala duwan iyana in ay ka feejignaadaan erayadaasi shisheeyaha ee afka lagu soo darayo iyo qoraalkiisa laftigiisa oo marka la eego xarfihii labanlaabmayay shaqalkii dheeraa meel baan ku arkayay shalayto qoraal aan ku arkayay lagaga hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya lagaga hadlayo markaasi qoraalkaasi waxaa la yidhi waxaa loo haystay in uu yahay qorax u soo baxday geeska Afrika ra-iisul wasaaraha Itoobiya maqaal lagaga hadlayay ama qoraal lagaga hadlayay marka waxaa la qoray marka waa xarfaha labalaadba ee sheegayay qorax geeska Afrika u soo baxday ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo loo haystay markii uu talada qabtay maxaa la qoray marka qoraxdu waxa ay noognahay ra'du waa ay labanlaabataa oo xarfaha labanlaabma ayay ka mid tahay ee toddobada ay af Soomaaligu uu leeyahay markaasaa waxaa la qoray halkii laba ra' laga qori lahaa ayaa hal ra' oo keliya la noqday marka muxuu noqday ereygii qorax u soo baxday marka qofkii aan garanaynin ku af Soomaaliga yaqaanaa wuxuu ku fahmayaa uu ku garanayaa ujeedadii ereyga loo jeeday inuu qorax ahaa laakiin dadka af Soomaaliga bartay haddii ay akhriyaan oo ay arrintaasi ka hortimaado waa ku adkaanaysaa in ay fahmaan marka xarfihii labanlaabma ama xarfaha labanlaabma ayaa laftigooda meesha ka baxay oo aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay qoraal la qoray oo xaraf labanlaabma uu ku yaalo run ahaantii u fiirsa adiguba bal fiiri waxyaabaha la qoro siiba internetka lagu qoro websaytada iyo meelaha wax lagu qoro ku qoran bal u fiirsa adiguba daawade inaad bal ku aragtid xaraf labanlaabma iyo in kale shaqalkii dheeraa ayaad arkaysaa meelaha qaarkood marar badan oo laga tegay
همسدي سيدا لآن أو كلا كورسار نيت أيا أذن أركي نين يدونا صدح أبعد أركي سال لآن أو كلا مركز دارت مركز لقوريو ولا يصدح أو إسكو حيقا إيا نا أيا أركي سا مركا رنتي قرال كينا لفأهان تيسي نباتدا رياضة الشيشية لغو صوتها رياضة مدلا مدى أيا إيا لفتقو دي هاي ستا إسكو صوروري يو مركا إدل كان أما الصومالي أو نمبا ميركز تهجوك ته وارين دوشا كسارن أو لغاد دون يكل لغين با إنا إنو أفكا أكعنو أو إستاغنو سيدي لو إلالين لها دب لوغو سوعلين لها طبقة باشا وين لوغو سبين لها إنا إنو أفكا إنو أسمينو وإنو إستاغنو وهاقاق داو ديال هستاسي أفكاقا كلادو مانتا أن كسو قاتي een qormada inaan ama barnaamijkeenan afka Soomaaliga een way doontaa oo dhageysan doontaan haddii ay noo suurta gashara iyada oo muqaal aya daawan doontaan haddii aan laydmo dadka wax curiyana waxaan runtii aan ka codsanaynaa in ay afka Soomaaliga Soomaalidu waa dad wax dhageysta oo ku fiican xagga dhageysiga marka in gabayo afka Soomaaliga dib loogu soo nooleynayo lagu dhirigelinayo iyo heeso iyo geeraro iyo buraanburka hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed caanka ay ku yihiin intaba in aynu afka ku dhiri gelino oo aynu u sameyno ayaa taasna barnaamijka afka hooyada dibka haysta uu idinka codsanaya kulligeen baray inaynu u wada guntano afka ayaa ah arin runtii la inaga doonayo inta ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkeena maanta waxa inoo fududeeyay barnaamijka afka Soomaaliga ee dibka haysta shirkadda Dahab Shield Group afka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shield macmiil moogta shirkadda Dahab Shield ay ku soo kordhisay application-ka Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa application-ka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu ku soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus aniga shaafiya ayaa idin la socodsiinaya xagga farsamada waa Cadnaan Yare tan iyo kulantideena dambe waxaan idin kaga tagaynaa tusan iyo khayr wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh